ومالنتي ugu horeysay oo la taagay calanka Soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu tiriyay ku magacaabeed kaana siid kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyay beertii xorriyadda ee Hargeysa waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno sidaan quruxda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheenaynay intaan in ka badan inaan gelino oo guddi aan u saarno oo aan qorsheenaynay runtii shaqo aad u far badan inaan qabanno waxaan qorsheenaynay inaan aad iyo aad u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa bulleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda halgankii xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobonimo-doonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimo-doonka iyo xoreynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxaa ugu horeeya daacadnimo siday sheegeen iyo cadaalad soo banaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo si gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay waxa soo idil waxa aan ka dhaxalnay waa ognahay waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka dhan noo taala maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata Ethiopia lama tartami kartid Kenya lama tartami kartid Uganda lama tartami kartid Suudaan lama tartami kartid
carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan waxay kugula tartamayaan waa qaran ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska africa sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska africa ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo geeska africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fekerkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan faan ma aha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weeye waxay ogaadeen geeska africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay in dowlad keligeed aysan taagnaan karin waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka soomaaliya oo laga taagay calanka buluugga ah dhul soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo cabdulaahi suldaan timcadde uu tiriyey ee ku magacaabeed kaana siid kana saar tixdii taariikhda gashay oo cabdulaahi suldaan timcadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee hargeysa waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno sidaan quruxda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno tiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa bulonleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waaye waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda halgankii xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray s n l iyo s y l waxaa xusid mudan kaalintii s n l ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay s y l ku lahayd xornimada gobollada koonfureed waxay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii s n l ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd s y l mar walbaba waxaa hubaalah
in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 6 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxa ugu horeeya daacadnimo sida sheegeen iyo cadaalad soo banaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo si gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay waxa soo idil waxa aan ka dhaxalnay waa ognahay waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka dhan noo taala maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata Ethiopia lama tartami kartid Kenya lama tartami kartid Uganda lama tartami kartid Suudaan lama tartami kartid Carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kuula tartamayaan waxay kuula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kuula tartamayaan marka adigu kii walaalka ahaa haddii uu ku weeyahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fikirkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan faan maaha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horeysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weey waxay ogaadeen geeska Afrika dawladaha ku yaala in la isu baahan yahay in dawlad kaligeed is taagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horeysay oo la taagay calanka Soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu tiriyey ku magacaabeed kaana siid kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonnimo doonka waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno sidaan quruxda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheenaynay intaan in ka badan inaan gelino oo guddi aan u saarno oo aan qorsheenaynay runtii shaqo aad u far badan inaan qabanno waxaan qorsheenaynay inaan aad iyo aad u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad ilaahay ah oo mahad iska leh
halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda waxaa kaloo mahad ka leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda halgankii xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonnimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonnimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed waxay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxaa ugu horeeya daacadnimo siday sheegeen iyo cadaalad suubanaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo si gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay waxaa soo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognahay waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka dhan noo taalla maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata Ethiopia lama tartami kartid Kenya lama tartami kartid Uganda lama tartami kartid Suudaan lama tartami kartid Carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kuula tartamayaan waxay kuula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kuula tartamayaan marka adigu kii walaalka ahaa haddii uu ku weeyahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fakarkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan faan ma aha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horeysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weey
waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaala in la isu baahan yahay in dowlad kaligeed ay taagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horeysay oo la taagay calanka Soomaaliya oo laga taagay calanka buluuga ah dhul Soomaaliyeed imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu tiriyey ku magacaabeed kaana siid kana saar tixdii taariikhda gashay oo Cabdullaahi Suldaan Timcade uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno sidaan quruxda badan aan ugu maamusno waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelino oo guddi aan u saarno oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u far badan inaan qabanno tiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waaye waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey waxaa mahad ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii dadkii runtii ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa kaliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda halgankii xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobonnimo doonka ahaa ee la oran jiray SNL iyo SYL waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonnimo doonka iyo xoreynta gobollada waqooyi oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed waxay ku mideysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo oo ah xorriyad in la helo saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba waxaa hubaal ah in dhalinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo waxaa ugu horeeya daacadnimo siday sheegeen iyo cadaalad suubanaan iyo wanaag wadaniyad ama patriotic walaaltinimo is-ixtiraam isqadarin geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo si gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo markii dalku dad ay yiraahdaan waa kala tagnay waxa soo idil waxa aan ka dhaxalnay waa ognahay waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo adduunka dhan noo taala maxaa yeelay waxaan ognahay
kuma tartami karno qabiil adoo qabiil wata Ethiopia lama tartami kartid Kenya lama tartami kartid Uganda lama tartami kartid Suudaan lama tartami kartid Carabaha lama tartami kartid maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kuula tartamayaan waxay kuula tartamayaan waa qaran maaha gobolaysi waxay kuula tartamayaan marka adigu kii walaalka ahaa haddii uu ku weeyahay oo aadan arkaynin wax kale oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale waxa weeye waxaad noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo mar intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno iyaguna ma dhaqaaqi karaan marka inaan annagu isfiirsan marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha geeska Afrika sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday geeska Afrika ilaa kulama tartami karno annagoo qaybsan kulama tartami karno adduunku waxaa dhashay globalization wax la yiraahdo geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale annagaana bilownay fakarkeedana annagaa lahayn annagoonan iswadan faan ma aha waa wax dhaba annagaa ka iibinay annagaa u tagnay xaqiiqatan markii ugu horeysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto waa markii 2017 iyadoo ahayd waa socon weydi waa noo socotay markii dambe waa hawl bilaabatay shaqo bilaabatay weey waxay ogaadeen geeska Afrika dowladaha ku yaala in la isu baahan yahay in dowlad kaligeed is taagnaan karin waxay ogaadeen colaadii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin waa maalintii ugu horeysay oo la taagay calanka Soomaaliya